Madaxweynaha dalka Uganda ayaa ka hadlay haweeney u dhalatay dalka Mareykanka oo laga afduubtay dalkiisa. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka jawaabay afduub dalkiisa loogu geystay haweeney dalxiis Mareykan ah oo dalkiisa lagu afduubtay dhowaan. Waxa uu sheegay in amniga Uganda uu yahay mid la isku halleyn karo, isaga oo gaashaan ku dhuftay wararka sheegaya in aan la isku halleyn karin dalxiiska dalkiisa. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray in kor loo qaadi doono amniga ajaanibta ku sugan goobaha duurarka ah ee loo dalxiis tago. Dhowaan ayay ahayd markii haweeney u dhalatay dalka Mareykanka lagu afduubay dalkiisa Uganda. Wararku waxa ay sheegayaan in haweeneydani maalinnimadii Axad dib loo soo furtay iyada oo qoyskeeda la weydiistay lacago badan oo madax furasho ah. Niman hubeysan ayaa haweeneydani afduubtay, waxa ayna sii daayeen lix bari kadib iyaga oo keenay goobtii ay ka afduubteen oo ah beerta xayawaanka ee Queen Elizabeth National Park. Afhayeenka booliska waddanka Uganda Fred Nganga ayaa saxafiyiinta u sheegtay in haweenta lagu wareejiyey safaaradda Mareykanka ku leeyahay caasimadda Kampala isniintii shalay. Ciidamada militariga Uganda iyo ciidamada dowladda dariska la ah ee dalkaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa in muddo ah dabagal ku hayay afduubayaasha oo la sheegay in ay baxsadeen markii ay heleen lacagihii madax furashada ee ay weydiisteen waalidiintii gabadhaasi oo iyadu ka timid gobolka California ee dalka Mareykanka. Mahadsanid Siciid Aadan Raage oo noo faahfaahinayay qodobkaas.